السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلن توعنا ونكسن داود ياشان ذا قيمة هي قدر انت مدنو هالكني وعبد عسكري تيوب لانتسا مقالة جيك جيكا رمضان مبارك أفر ونكس ونكسنا وعن أدد ما سنتين وي محلو وش أشهر تيناتكو أفرتو مركات إذا كساو مقر عام مدية سمارد وحاجة وش عشاي وحاجة يعني تمر تيسا مسا أقول لك إن تمر يكون بيا هذا هلا الحمد لله حساسية كقادة هذا عنتابين كالحنص ده وحيلها أتك لو لقينا ذي سدى أنا عم بدو مشعلي تعرفي وكي حسابة مركا تاسو كنا عارك مشعلي ليه رضانك داود يال ولو حنا كود جنا برامج كنا محاط كوا فرتي وعلى تاعن صاحب كلا سودو بو جوهرين عبد السكري تيوب سودو بو أبو الله بسم الله الرحمن الرحيم برت أنا قاعد دي حفظ أن جو لي وعم كوافر لي وزنبوس وحيابك أهلا مقطع لكن هذا أفر ساعة شغالين تأمن برا لا أفر ساعة دفن جوا كده بحافظ مركا تقو waxaan jecelay oo leeyahay diyaariya soor iyo costo waagirti laakiin marka shaqada joogtid oo dabka joogtid maxaa afka ku bilaawdaa afar waxaan ku bilaabaa markaas waxaan jecelay inaan maqaal aan soo gataa si sin buso kulo brokolo danta ay qoonay maana ma jecel laakiin cambuur iyo soor aan helo caafimaadku waxaan ku jiraa intaas aan ma la baran raadi waagirti laakiin maxaa jecelshaa marka laga soo tago inaad dabka joogtid xaafada aad joogid lacala maxaa jecelaa in lagu kariyo xaafada aad joogay وحتى محلي عشان أفرس أنت وأنا دلبلو ورت سوري الكوستا أو بنا لكن هذا أنجو لا مخرج أفر كوكلا مش جديد يوم عصر عند البناي وأقول لك سوري أوكي سوري كوستا ده ما أفر يسحورة كده يلا هاد مش أفر كي بسوا واك واك وعشان أفرس أنت وعشان كده بس ده سعدنا سحورة وصلنا معها وعش غير مرت مو أوي تمرتي يا بيه يا سبوس كل حسم جالي أنت أنا كنا وحسن أنت أنا كنا ورتي حافظ وحاس وسيع عندك لكن أنا أنت أنا كديار سأنا كنا waagirta waxyaaba aan cabanta maxaa kamid ah cuntooyinka inaa ku afurtid aan cabanta waxaan leebahay baasto kale briisko kale maarta rooti qalleel oo kale dad iska aan furwaas laakiin aan furmaa laakiin aanu ka qaadaa ahli sab waagirta laakiin mug soo galaga baa iska jacashaa moo baasto kale baa cado qalo kale dhig karta hada baasto tahay hada magacay waa abdullahi maxamed oo dhawahay afur wanaagsan afur lama idoo laal waxa uu jacashaa inaad ku afurto markaad eedanka soo maqash biyo iyo timir sidii sunnaha nabiga sallallahu alayhi wasallam haa waxa ugu naxibtay inaad والله واحد نقول واحد حسن هذا يقرن معي لكن أنا كور يسيو ما نشعل بيه مرك واحد والبادر تاسوما سأل بجرت عن ودين دليل هذا دكان كسوما لك كره سأشا كيف كذا ودي بدل سأشا بدل عاود شو بكشك أي بو رأسي أي ما شاء الله أدي عاد بعض ما تسنت يصير كروح بين نقول لك يبقى هاي مكان هاي واسكتشني سوما وين kusoo dhawaa barnaamijka afur wanaagsan ee Cabdiaskari Tube laanta magaalada Jigjigaad oo magaca ku bilaabay waan ku dhahay walaal magacayga waa Maxamed Saciid Aayir way aan horta markii ugu horeysay afur wanaagsan ma kulan afur wanaagsan way maxaad ugu jeceshay inaad ku afurto adigu sideedaba dadku isku wada mid maaha waxaan ugu jecelayna normal foodiska yaani tusaale ahaan waxaan ay Soomaalidu saddex waqti aan cunno taasaan ugu jecelaan ku afuro farintaad u dirilahayd bulshada weynta soomaaliyeed ee cabdiaskari tube ka daawanaysa bisha barakeysan khaasatan kuwa deegaanka maxay tahay waxay tahay dhammaantii horta dhalinyaro inagoo iska nahay magaraarsa waxaan iska badsanaa waxyaabaha xaaraantaade inaynu laga yaabo inaan soddonka u buuxin marka waxaan leeyahay soddonka rabadaana laga faa'iidaysto waa bil barakeysan dee aynu dadaalno si aynu uga faa'iidaysan lahayn aan ugu dari lahaynba lixda shuaalka xataa aad baad mahadsantahay sida quruxda badan ee nagala qayb qaatay barnaamijka soo dhabo afurka maxaa jeceshay inaad ku afurtid afurta waxaan jeclahay anjelo iyo mudqanaa wax jilicsan inaan ku afuro sida fruitko kale waxaan mudqanaa necbahay sambuusaha waa gartay laakiin anjelada markaa dadku waxay dhahaan gaas ay kicisaa aawi sambuuskii timirtii waxyaabihi kale okay timirtu way ku jirtaa waxyaalaha lagu afurayo laakiin maaragtaa sambuusaha ugu daran wax gaaska kiciya saa lambar wanka aadaanka makaa maqashin maxaa afka ku bilowdaa aadaanka waxaa markaan maqlo timir baan afka ku bilaabaa maxaa ku xijisaa biyo haye kabacdi anjeeladaadi anjeelada cunaa kadib anjeelada maxaa ku cuntaa marka anjeelada hilib baan ku cunaa hilib iyo maraq ha waagarta suxuurta marka la gaarana suxuurta marka la gaaro adiga bris ama marta ugaali wixii la heli karo waagartay waxyaabaha aan cabataa maxaa kamid ah sida sambuuso oo kale sambuuska iyo iyo maarta waxyaalaha maarta briiska iyo baastada kale iyo haa waan cabantay inaad ma jecleen aad oo maastaa barnaamijka daawanaysaan waa barnaamijka maxaad ku afurtay cabdiaskari tube ayaad naga daawanaysaan saaxiib soo dhawow waa ku dhowaa saaxiib waa ku dhowaa waa gartay ramadaanu kariim bal markii afurka la gaaro oo adaanka aad maqashid waxyaabaha jeceshina afkaada ku bilaawday maxaa kamid ah
waxaan jeclahay inaan ku bilaabo timirta iyo biyaha cad. Timirtii ilaa meeqa xabo? Meeqa? Saddex xabo. Okay, timirta marka la cuno kadib waxyaabaha kale ku xiga maxaa ka mid ah? Waxyaalaha ku xiga waxaa waaye briiska ama baasto, sidoo kale sambuus. Waxaas waa gartay sambuuska doorka ama sambuuska booska ka ugu jiraa? Booska igu jira waxaa waaye awelan baa ku bilaabo. Waa gartay maxaana cabantaa marka? Wallaahi wax aan cabanahay ma garanayo. Soo dhabow, afurka marka la gaaro waxyaabaha jeceshahay inaad ku afurto maxaa ka mid ah? Wixii Allah haysiiyo. Maxaa ka mid ah marka inaad jeceshahay inaad afkaad ku? Biyo qabow iyo shaah. Biyo qabow iyo shaah. Timirta? Timirta waa ku bilaabaa. Wallaahi kabar. Okay, sambuuska kabaran? Ma jecli. Sambuuska ma jecli? Ma jecli. Waa gartay cuntooyin kale sida briiska iyo baastada kabaran ayaa kale? Briiska. Briiska jeceshahay. Soortana? Soorta waa jeclahay. Okay, waxyaabaha aan cabantay inaad ku afurin maxaa ka mid ah? Baastada. Baastada. Suxuurta maxaa jeceshahay? Soor. Soor iyo? Haddaan behelay iyo caano. Haddii maraq lagu sii kabaray soor iyo maraq? May, soor iyo caano. Soor iyo caano geela? Aad aa maasatan. Waa ma. Ku soo dhawo barnaamijka afur wanaagsan ee cabdi askari tube laantiisa magaalada Jigjiga. Afur wanaagsan oo kulan aado magacaa ku bilaabo. Afur wanaagsan dhammaan akhyaarta ku taxan cabdi askari youtube. Cabdi askari nuu ahan balyeenaya maadaama darajadan gaadhay. Aad iyo aad. Aad iyo aad mahadsan tahay. Magacaaga? Cabdirasaaq walaal. Cabdirasaaq, maxaad ugu jeceshahay horta inaad ku afurto intaynaa su-aalaha u gudagelin? Anuu waxaan markaan afurayo timir la'aanteed ma afuri karaba. Way. Okay. Waa inaan timir goosi geliyo marka waad. Oo inaan afurka ku soo darmanin ba. Waxay dadku jecel yihiin maxaa ka mid ah sida boorashka kale. Boorashka ma arki karo anigu. Okay. Shurbad bay u yaqaanaan. Shurbad bay u yaqaanaan dadku. Aad u dhow saaxiib. Su-aasha ku weydiin waxay tahay marka adaanka aad maqashay adoo maantana soonaa baahina ku heysay maxaa jeclaa lahayd afkiina ku bilaawday? Niyo horta aan kala qaadno dhanka cabitaanka haddaan ku bilaabo. Cabitaanka inoogu bilaabo? Waxaan jeclahay qarax inaan ku bilaabo oo baro fiican leh. Dhanka xulidda waxaan jeclahay beer iyo baasto. Waxaa saas isugu laaqo hal mar geliya. Waa gartay aawa timirtii iyo sambuuskii dhaqanka soomaaliyeed u tahay? Niyo timirtani kama weheli bataatam. Soo sii loo bilaabay hal mar xataa afka masaale. Sambuuskana? Sambuuska maya, laabjeexi waxaasaa qabaani. Waa gartay haddii la cala baasi beer la waayo maxaa jeclaalaad kale inaad ku afurtid? Niyo hilib. Hilib ari? Haa, hilib ari oo macnaa soldaatisan, habeysan iyo baasto kala. Haddii la baasto la waayo bariis kar gaadi. Waa gartay waxyaabahan cabanta maxaa ka mid ah? Oo cunta. Oo cunta. Niyo canjeelo oo kala. Canjeelo haddaa cuno caloosha inta istaamay maaleen. Sambuuskii sidoo kale? Haa, sidoo kale. Suxuurtana? Suxuurta soora ku haystaaba iyo ama galey cad. Galey cad? Labadaas kaliya ku haystaaba. Labadu haddii la waayo maxaa hawsha saddexaad ku ah? Caano. Caano bisi. Aad aa maasatahay. Aad aa maasatahay.